maxaa keenay in la xoreeyo dulmiga uu dharbaaxada iyo waxoogaaga u geystay soo saasma xataa dumarkii addoommada ahaa ee lagu shaqaysan jiray ee la iska dili jiray ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meeshaa istaajiyay iska dhaaf dumarkii xor tahay iyaga warkooda iska badaa iska daa inay muslimo tahay xataa dumarka gaalada ah baa shareecadu waxay diiday marka dagaal lagu jiro muslimiintu dagaalamayaan in dumarka la laayo ciidan khaalid uu watay nebigu sal alla alay wasalam ayaa wuxuu arkay haweeney raggii la laayay dhexdooda taallo oo meyd ah markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam khaalid gaadhsiiyey dumarka ha dilina dumarka ha laynina allahuma inay ciidanka soo raacdo dee dagaalka soo gasho meesheeda wa laakiin dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo dadkaasi aan dagaalamin lama laayo xataa iyadoo gaal ah shareecada islaamku marka dumarka waxay ka qaaday dulmigii bay ka qaaday way sharaftay oo waxay ku sharaftay markay hooyo tahay haweentu islaamku waa sharfay markay gabadh tahayna wuu sharfay markay xaas tahayna wuu sharfay markay hooyo tahay wuu sharfayoo allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa xaqa ku xiga waa xaqa labada waalid soo saas ma waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وحق إله وحال يلي وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي حاجة دنبه ولوالديك قرآن الكريم كحق الله حق لبدا والد باكو حيقا لبدا والد مركا يتماد يمادان نكوده حق بدن هو يدا كحق بدن ساس بلاد يدو حال ليه كرا حق الله waxaa ku xiga xaqa hooyada hooyo xaqeeda ku xiga macnahana xadiidka nabiga tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka abi hurayra wuxuu yidhi nin baa nabiga u yimi sal lla alay slam markaasa wuxu uhi yaa rasuula allah man axaqu nnaasi bixusni saxaabati dadka ruuxa ugu xaqnimo leh saaxiibnimadayda iyo hagaajintayda iyo wanaajintayda ruuxa ugu xaqle dadka waa kuma nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam ummuka hooyada waxaa idhi buuri uma man yaa ku xiga wuxuu yihi ummuka hooyada waxaan idhi buuri uma man yaa saddexeeya ummuka hooyada uma man yaa afreeya abuuka buu nabigu sal lla alay slam aabbaha imise darajay ka weyn tahay ya saddex bay ka horeysaa darajada afraaddu markaa imaanaya ya weligiin diin iyo mabda sidaa u karaameeyey hooyo miyaad haysaan ma jiro waxaa lagu yidhi boqorkii madaxweynihii dadka dhan u talinayay sheekhii brofesorkii mutacalimkii kii dhaqaalaha iyo maalka laha milyaneerka ahaa waxaa lagu yidhi hooyadaabaa kuu talisa ya hooyadaa amarkeeda qaado janno haddaad rabtana lugteeda hoosteeda ka raadi soo maali hadday duqowdo oo da-owdo warkeeda iska badaa haddaad u adeegi weydo ood u shaqayn weydo ood saxarada ka tiri weydo ood kaadida ka tiri weydo ood dharka ka bedeli weydo oo aada intay nooshahay kasban weydo naar baad geli ya boqorka hooyaa u taliso boqoradu ah sheekha hooyaa boqoradu ah milyaneerka hooyaa boqoradu ah ya weligiin yaale xageed ku haysaan karaameynta noocaas reer yurub iyo reer galbeed hooyo saa ma u karaameeya waa kuwan muxuu ahay muxuu xuquuqda haweenka iyo xoreynta dumarka iyo karaameynta dumarka waatana lagu lugooye ya mise habar ilmaheedii ka tageen oo ey weheshanaysa ya maalinta dambena eygii uu guriga inta isaga baktido uu eygiiba hilibkeeda cuni wuxuu cuna intuu waayo hooyo wataa yurub iyo reer galbeed hooyo warkeedu wakaa islaamna hooya halkaasuu dhigay
ما سميه المركب يسوي سدوي يا واحد سدو ما بين السماء والأرض مركا الله شريعتني وي كراميسي هوينتا أيده هوية أو كراميس كرامة أين الرجل سيني بيسيس صوما قدب كلابات وي كراميسي مركي هوينتو تهي قبر وي شرفتي وقبر ولا بلي أبيهد بحيلك لسار حليلي ما حمين كرتان ما آسي كرتان ما كراهيسان كرتان ما لبسان كرتان ولا صار ظلمي ولا قا الله تبارك وتعالى سان صوت المعنى عرورته وددك سينايو نعمده dumarku uu hormariyay gabdhaha uu hormariyay waxa la yiri oo nabigu sallallahu alayhi wasallam ittaqullaha wa'dilu bayna awladikum caruurtiina cadaaladu sameeyay gabdhaha iyo wiilasha u kala eexanina inaad wiilashaadana wax siiso ku daldasho gabdhahana khadiis oo tiraado kuwan ma rag kale u xirigali doonaan xoolaha ayna igala tagin maya waxaad wiilka siiso gabadha sii إلهي كبقى أو عرورتين عدالة السماء والنبي صلى الله عليه وسلم ما لا ظلم كرو سيدو كله نبي صلوات ربي والسلام عليه وحكوش هجاي أحاديث فربضان قبلها كورين تودا هي التربيين تودا هي وحبري تودا هي إلالين تودا أشر كلاجه هلو ويلاش كورين تودا لجمه هلو سيدا عناية قبلها أوسي شرع الرئيس حديث جابر بن عبد الله النبي صلى الله عليه وسلم من كان له 3 بنات يؤويهن ويرحمهن ويتكلف لهن وجبت له الجنة البتة النبي صلى الله عليه وسلم روحي صدح قبضود له او صدح قبضود صودما او نحريستا او نقلاده او كفاله قاده او وحبره او محو ahay hagaajiya wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam jannada u waajibtay si go'an oo shaki ku jira waxay yiraahdeen ya rasuul allah fa in kanat ithnatayn haday labayihin ka waran saddex gabdhood baad sheegtay ninkii laba la ka waran oo korsada si fiican u koriyo wax bara nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam isaguna waa la mid labana waa la mid dadku marka waxay yiraahdeen waxaan islahayn hadaan midna weydiin lahay hal gabadhana inuu nabigu jawaabta bixin lahaa laakiin waana weydiinin badan ya hatta halka gabadh marka wax way gabdhuhu kariimaad waxaan wiilasha lagu helin baa lagu helaa diintan saasayt tacliintii aqoontii islaaxintii ilaalintii baridii guri fiican geynteeda nin fiican u doorideeda حتى أيضا لقمها لينون ولا مدهن أيضا أون هتشتى سي أين ملح الأجدعن أبهد ولا الكيد أيا ليري مل في عن كوري في عن نم في عن إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه من دين تسي أخلاق دي سرالي أتكتيه مل وناس جوده جية كوري وناس جية أنت كهر رئيسنا كعنت كوهيو كورية جنات كوجليسان صوما مركا جورت هنا إسلامك waa sharfay waa karaamay waalidkeed buu qasbay waalidkeed buu amray si adag baa loo karaamay nabigu sallallahu alayhi wasallam alayhi gabdhaha aad buu u jeclaa sallallahu alayhi wasallam san caadi ahay gabadhii ay gabadhiisu dhashay oo la dhihi jiray Umama bint Abi al-Aas Zainab baa dhashay gabadhii nabiga sallallahu alayhi wasallam nabigu awoobu ah sallallahu alayhi wasallam si uu jeclaan jiray gabadha yarta iyadoo yar ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam ayuu kor u hay markaasuu salaad dhan ku dhamaysto ku tukaday saxaabada tujiyay isagoo gabadhii kor u hay markuu rukuucayo uu dhigaa markuu sujuudayo uu dhigtaa markuu soo istaagayna kor buu soo qaataa halka isagoo ku hayo salaada ku dhamaystay nabigu sallallahu alayhi wasallam gabadhii Fatima nabigu sallallahu